madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waqtigiisa uu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 49 koor wuxuu soo saaray qoraal kooban oo barta Twitter-ka ee madaxweynaha Soomaaliya lagu daabacay kaasi oo iclaaminayay in shir degdeg ah isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ee markala dood ka yeeshaan qodobada caqabadaha ku noqday hirgelinta heshiiska September 17-keedii sanadkii 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho ee ku taasanaa doorashada Soomaaliya. Shirkaasi madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in lagu qaban doono magaalada Garoob ee Puntland. Saacada kadib Puntland oo hadashay waxay soo dhaweysay shirkaas hase yeeshee waxay ku talisay in aan lagu qaban magaalada Garoob iyadoo taladeeda ku biirisay in magaalada Muqdisho lagu qabto si loo ballaariyo oo ay uga qayb galaan saamilayda siyaasadda ama dhinacyada kale ee daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale qoraal soo saaray ku taliyay in Muqdisho lagu qabto, shirkana waa soo dhaweeyay inay ka qayb galayaan waa sheegeen. Sidoo kale waxay ku taliyeen in lagu qabto Muqdisho oo laga qayb geliyo saamilayda kale ee siyaasadda oo ay ka wadaan arrimaha bulshada waa dadka u dooda ama ka hadla arrimaha bulshada ee ururada bulshada rayidka ah, xisbiyada mucaaradka ah ama hoggaamiyaasha mucaaradka ah ee xildoonka ama xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya iyo xubno ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamkana goobjoog ee noqdaan. Ujeeddaduna waxay ku sheegeen in madaxweyne Farmaajo waqtigiisa uu dhammaaday, haddana loo baahan yahay in si xal looga gaaro muranka doorashada shirka la ballaariyo. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi sidaasi la mid ah ayuu ku taliyay in shirka la ballaariyo oo dhinacyo kale ay ka qayb galaan Muqdishona lagu qabto. Caawana wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo waraysi siiyey idaacadda BBC-da waxa uu sheegay in shirkaas madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyay 15-ka bishan uu qabsoomi doono garowna lagu qaban doono. Waxay u muuqataa in weli taagtaag uu shirku wajahayo halkii lagu qaban lahaa oo dooda adag ay ku geedaan ma yihiin. Mucaaradkoodu waxay qabaan in madaxweyne Farmaajo iska horkeenaya maamulada Puntland iyo galmudug maadaama ay ahayd in dhusumareeb ama Muqdisho lagu qabto shirka si xal looga gaaro murankii doorashada Soomaaliya ee dhusumareeb 1 kasoo bilowday. Daqiiqada korna qoraal waxaa soo saaray golaha midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya waxayna ku baaqeen in shir degdeg ay isugu yimaadaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka si looga wada hadlo hirgelinta doorashada Soomaaliya ee 17 September. Qoraal ay soo saareen golaha midowga musharaxiinta waxay ku taageereen soo jeedinta maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa in shirka looga hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya lagu qabto Muqdisho lana ballaariyo ay kasoo qayb galaan xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka iyo mucaaradka. Midowga musharaxiinta ayaa qoraalka ay soo dhigeen ama ay soo saareen waxay ku sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu waqtigu ka dhammaaday, haddan uu yahay musharax isla markaana uu iyagu la mid yahay, siyaasad darteedna uusan qaadan karin go'aanno oo ay muhiim tahay in uu tartanka ka haro ama in uu la mid noqdo musharaxiinta kale ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Gabagabada qoraalkooda waxay ugu baaqeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed in isdajiyaan lana ilaaliyo shuruucda dalka u taala cid kasta oo jibinaysana ay la xisaabtamaan. Haddaba muxuu ku dambeyn karaa shirkan jahwareerka durba ku bilaada halka lagu qaban doono? Muxuuse kaga bedelaan doonaa shirarkii kale ee doorashada Soomaaliya oo tan ilaa hadda heshiis rasmi ah laga gaarin dhowr jeer oo la kulmay? Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf ayaa ka wareystay. Bismillaahirrahmaaniraxiim. Shirkaas waxa weeye darawal laguma qaban doono, maxaa yeelay waa shir la yiraahdo maaragtay qaradka tuur. Qofku hadduu qaradka tuurayo madaxweynihii hore Soomaaliya 4 sano dalkan wuxuu ku waday qaradka tuur ku waday iyo madaxweyne ku waday. Marka shirkan isagoo madaxweyne ah oo go-aankiisa socdo waa intaas oo shir uu diiday maaragtay ay wax ka soo baxaan. Marka isagoo hadda madaxweynaha hore ah ee cidkaad kula shiraysa iyo cidintar lagula gashay maaragtay wax kula shiraysa ma jiri doonto. Shirkaasna Puntland waa qaadacday. Shirkaasna waa inuu xamar ka dhacaa oo saamilayda siyaasadeed iyo maaragtay bulshada rayidka iyo maamul goboleed iyo beesha caalamku goorjoog ka ahaadaan. Marka aan kala dambe oo ashay si gaar loo weydiinayo ma jirayso. Marka waa hadal malagi galay maaragtay banooni xillaa meel xillaa kusoo tuuray goolkii geeska martay. Yaa wadanka yaa madaxweyne ka haddaad mar leedahay madaxweynihii hore Farmaajo? Madaxweyne maaha, ninkan waa madaxweyne hore Soomaaliya, wuxuu la mid yahay
madaxda oo madaxweynaha Soomaaliya nimid yahay madaxweyne xasan sheekh madaxweyne xasan sheekh maxamuud sheekh shariif xaggaas maanta la keenay marka hadda yaa madaxweyne noo ah dalku waxa la xadalka xayay markaa dalku madaxweyne mar ahaan asaga hadda oo magacii ku sii fadhiyo oo kursi ku sii fadhiyo oo xushmad ahaan lagu xushmeynaya laakiin dalku kuwo san madaxweynaha lahayn adduun wuxuu ogtay inta san wuxuu ogtay waa madaxweynaha hore waxa waxay ku dhacay 8 February sheekada bakreeyay wa Cabdi Barre maxaa raj xumo ku geliyay iyadoo aan shirki wali qabsoomin dad badan oo Soomaaliyeedna ay rajo ka qabaan shirkan la qaban doono ama garow ka dhaco ama meel kale ka dhace raj xumada aad xilligan muujinaysa maxayd aadada reer asoo madaxweynaha ah oo maaragtay dalka darwadeenka oo amarkiisu socdo tacliis socdo ninka diiday 4 sano laba shoo u dambeeyay wardoorasho gal wardoorasho keen wardadka isubkeen laga waayay oo aqalkiisa iyo maskaxdiisa ku dhigay gabadha reerkeega ku waashay oo madaxweynaha Soomaaliyeed oo madaxweynaha koowaad oo noqday madaxweynaha qabiil u guntay noqday talad oo asoo madaxweynaha talad uu keen waayay asoo markaan socdaynaayo sidii rajo cadaysan oo xardaha laga furay halka maraya talada laga dhageysanayo maxay tahay marka maadaama asoo ku guuldareystay afar sano ku guuldareystay muhiimaddu markaan waxay tahay in Soomaali isu timaado in xamarka isugu yimaado in bulshada qaybka iyo maaragtay saamilaha siyaasadeed iyo beesha caalamka qaybka oo baatmeelka wadankaanka iyo maamul goboleedyadu wax la wada dhan yahay iyo doorashada la wada dhan yahay in la qabtay noqonaysa madaxweyne ma ihi waa iska saqdaynaya shir baan ilaaminaya sharcina umada shirna ma ilaamin karo madaxweynaha Soomaaliya aad madaxweynihii hore ku haysaan oo aad rajo xumo iyo eedeen iyo daliil afar la sac la daba joogtaan madaxweynaashii maamul goboleedyadii amarkiisi iyo soo jeedintiisa ay diidan yihiin waa maxay sababta afar sano oo guuldarro dhinaca doorashada isaga kaliya u saarisan adeer waxa loo saaray dalku dalka asaga madaxweynaha madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha hore Soomaaliya oo hadda madaxweynaha hore Soomaaliya dalka asaga madaxweynaha ka ahaa afar sano la doortay afar sano madaxweynaha ka horreysay iyadoo waqtigooda dhamaan bay doorasho keeneen madaxweynaha Sheikh Shariif hal sano oo waxa dusha muxuu ahaa maanaha la siiyay koor maankiina wuxuu dhalay dalka tasuug in loo sameeyo ku meel gaar ah uu ka baxo madaxweynaha Xasan Sheekh iyadoo laba bilood u hasan tahay waqtigiisii doorashadii uu bilaabo intii doorashadu socotay oo barasaysku horay oo xildhibaanada la xulayay dib uga dhigay barooda hay'ad maxaa u diiday hadduu rabo inuu wax ku darsado ama dawladda u keeno maxaa u diiday doorashadii inuu xilliga doorashada ka qabto maxaa u diiday maxuu kursi isugu dhijinayaa marka dalku adeer hadduu barwaaqo galo horumar gaaro oo amni iyo horumar hadduu galo haddii dalka dibadda iyo maalkii fashil ku yimaado mas-uuliyaddeeda maamul goboleed la weydiin maayo siyaasadeed la weydiin maayo xukuumad la weydiin maayo baarlamaan la weydiin maayo haddii dalku wanaag horumar gaaro waxa ay madaxweynaha fiican baa dalkii wada horumar gaarsiiyay haddii dalka dibadda iyo maalkii sidoo hadda ku jira doorashada maanta baa doorashada hadda la isku qaafay iyo dadka maanta taagan madaxweynaha hore ka dambeeyay laakiin madaxweynuhu umaynaan dhiibin dal xor ah oo ay dawladda dhexe xamar looga taliyo oo wixii amar ah oo Muqdisho ka baxay dalka oo dhan